Gudoomiyaha madasha xisbiga qaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Ilaahay Xildhibaan Cabdiqaadir Cusubale Cali ayaa kulan gaar ah kula yeeshay xarunta madasha xisbiga qaran hoggaanka dhaqanka beesha Muddulood, gaar ahaan Imaan Maxamed Yuusuf Cali Imaan iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo shirka beesha Muddulood ee lagu dhawaaqay inuu qabsoomi doono siduu u noqon lahaa mid miro dhal ah oo saameyn wanaagsan ku yeesha ayaha beesha iyo deganaanshaha magaalada Muqdisho. Shirka ayaa kusoo gabagabeeyay jawi farxad leh in laga wada shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha guud ahaan dalka. Xamdi Mataan, Hon Cable TV, Muqdisho.